waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojino, hufnaanta inaan xoojino, iyo si guud inaan xoojino horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda, oon kulligeen wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo inagu aan u socono oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in la soo saaro iyo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waa dhegaysanay wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan, waa ka dhegaysanay. Wasiiradina waa fadhiyaan. Waxaan markaa dhammaanteen aan fartoonahood furan tihiin in xilliga waqtiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucaas la dhammeeyo. Hadda layska xilsaaro, idinkaaba qaar ka mid a aad sheegteen, qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaan guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed, in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December, haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas, ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogteyn doonaa haddii ilaah yidhaahdo, inaan si shaqsi ah anigana inaan ula socdo haddii ilaah yidhaahdo ayaan joogteyn doonaa. Waxaa lagama maarmaana inaan adkeyno dowladda, hufnaanta inaan adkeyno, iyo transparency-ga inay adkaato, inaan si xoog leh u adkeyno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya image-ka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtanno, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa, waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa lagama maarmaan. Waddankan waxa laga qabanaya, waxaan rabno waa wax aan rabno annaga inaan waxaan rabno inuu yahay. Boogta ta inoo daran inaan daweynayna innaga laynaga rabo. Laakiin in laynoo keeno oo la yidhaahdo sidaas iyo projects noocaasaa la keenay iyo meel aan maaragtay laga yaabo in lagama muhiimsan yahay, waxaa lagama maarmaan inaan proactive noqono innaga. Marka wasaaraddu inay maanka ku hayso marka arrintaas inay muhiim tahay, ay lagama maarmaan u tahay. Dhinaca dakhliga hadda uu ka hadlay wasiirka, wasiir dakhligu waa iyo in la kordhiyo waa muhiim. Idinkana waxaan u malaynayaa ambitious inaad ka tihiin hawshaas sida idin qoran. Laakiin inaad ambitious tihiin keliya ma aha, tallaabooyinkaad qaadaysaan maxay tahay? Waxaan haysano in la wanaajiyo musuqmaasuqa, lala diriro, overlapka la tiro, structureka la qurxiyo. Taasna waxaa weeye iyadana waa waxba ku iman kara. Waxaan rabnaa inaan inagu aan dhaqaaq sameyno oo aan ka shaqeyno habkii dakhligu uu ku badan lahaa. Taasna iyadana waa lagama maarmaan. Inta kale ee wasaaradaha waxaa weeye roolkoodu uu rool oo support role ay yahayna waxaan rabnaa inaan ku caawino annagana. Dhinaca political level waxaan nahay diyaar in aan idinla xoojino dhammaantiin dowladda isku soo duuduub. Waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa
tiimkan ay u taalaa iyo guud ahaan dowladda xukuumadda ayay u taalaa marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno saan rabna shabaab inaan uga dulqaadno aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaa rabna waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay iraado idinkaan noo xilsaaran haddii aan halkay ku soo noqonno mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagoo u taagannahay marka inaan noqonno ummad meel u socota taas weeye meeshaan socono oo wada shaqaynaysa ummad meel u socotaannahay geedi baan nahay meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa ma fadhin karno marka horay inoo wada aada baad u mahadsantihiin wada shaqayntuna ha xoogaysato